kulanay soo qaban qaabiyeen haweenka taageerada u ah musharax Nagiib Maxamed Cismaan oo u taagan golaha wakiilada gobolka Togdheer isla markaana ka sharaxan xisbiga talada dalka haye ee kulmiye ayaa habeenimadii xalay ahayd ka qabsoontay hotel Daale ee magaalada Burco kulankani oo ahaa mid ay ku dardargelinayaan taageerada ay u hayaan hablahaasi musharax Nagiib Maxamed Cismaan oo astaantii socodayntu tahay koofiyad waxaana ka soo qayb galay wasiirka xanaanada xoolaha Soomaaliland Saciid Suul Maxamed taliyaha asluubta gobolka Togdheer iyo taliyaha qaybta 12aad ee gobolka Togdheer madax dhaqameed garabada dhalinyarada iyo haweenka iyo mas'uuliyiin kale kuwaas oo dhammaantoodba muujiyay taageerada ay u hayaan musharaxaasi halkan caawa waxaynu u joognaa inaynu xildhibaankeena Nagiib soo saarno oo aynu cududeena muujino marka inaynu soo saarno xildhibaankeena oo weliba haweenku ay dadaalkooda labalaabaan oo qof kasta 15 noqdo anigoo Aamina Maxamed Nuur waxa iga go'an inaan 15 ama 20 qof noqdo meel kasta aan ka keeno inaan kasto halkan fadhido waxaan ka codsanayaa inaynaan qof waliba cidna shaqada loo tilmaami maayo qof kastaaba qof waliba halkaad cid ku garanayso cidii aan cidii gobolka uga sharaxnayn waxaynu u baahanahay inaynu guriga ku garaacno inaynu maanta xildhibaankeena maalintii lahayd uu naxariistay Axmed Maxamed Nuur sidaynu ku soo baxnay waa garanaysaan dadaal baynu ku keenay isku duubni baynu ku keenay maantana waxa weeyaan Nagiib waa inaynu niyadda caawa waa inuu si fiican u seexdaa oo aynu u sheegnaa inaynaan meel kale codkeena ula jeedsanayn dad kale oo fara badanna inaynu keeni doono waxaan leeyahay Nagiibow waad soo baxaysaa waan kuu ducaynayaa inaga inagu socda inaynu inagu dhammaystirno oo aynu hawsheena ka soo baxno aynu halkii loo baahnaa aynu dhigno ayayna looga baahan yahay qofna loo tilmaami maayo sidaynu wuxu qaban lahayn iyo sidaynu halkan hawsha ka geli lahaynba marka waxa weyn xildhibaankeena inaga xilinala jira inaga hawshu ina haysataa inay sida tahay inuga soo baxnaan inagu waajib ina saaran yihiin maxaa waxaan idin sheegayaa sumaraw baayar soohanina inankeena ku duuleysanno inankeena aan gacmaha dhexda xulanno ugu guuleysanno cod iyo maal iyo mood baan siinno soo saaraynaa halkan waxaynu isugu nimi xildhibaan Nagiib hawshiisaynu halkan isugu nimi waxaynu doonaynaa inuu u baahanahay inaynu guubaabo iyo wacyigelin qaybtan reer Burco inay aroorta laga bilaabo hawlgalkooda inaynu bilowno xilka la is saaray in mid walba meeshiisa hablaha iyo haweenka isku dhamin ay ka soo baxaanba la doonayaa baaro kale marka ay yimaadaan dumarku way uga firfircoon yihiin ragga way uga firfircoon yihiin way uga xilkasan yihiin waxaan leeyahay hablo iyo marwooyinba hawsha ha la galo hawl baa inoo taalla murashaxeena Nagiib Maxamed Cismaan ee u taagan golaha wakiilada jumhuuriyadda Soomaaliland waxaan idin leeyahay haweenkow diyaar ma u tihiin inaynu soo saarno Nagiib Maxamed Cismaan oo murashaxeena golaha wakiilada diyaar ma u tihiin waayahay waayahay taageerada xildhibaanka ka sharaxan gobolka Togdheer ee Nagiib Maxamed Cismaan ayaynu isugu nimi inaynu taageero inaynu cududiina iyo xoogiina muujisaan in aa ka muuqataan oo u muuqdo muxuu ahaa taageerayaashiisu ay ka muuqdaan halkan iyo gobolkaba waxaan rajaynaynaa tacabkeenaasi inuu noqdo mid najaxa oo midho dhala ujeeddada halkeena u nimi waxa weeyaan waa taa hore loo sheegay weeye waa arrinta hadde waxa weeyaan musharaxa caawa halkaa fadhiya ee aynu soo saarayno insha allah abdibillahi kariim inagoo ilaahay la kaashanayno waxaynu ilaahay la kaashanaynaa oo si wada jira oo midaysan rag iyo dumarba leh qof kastaaba uu asagu halkiisa iska xilqaamayo qof waliba wixii uu keeni karayo inuu keeno waxaa laynooga baahan yahay waa 12 May iyo Nagiib Maxamed Cismaan ood garanaysaan calaamadiisa intaasi kadib waxaa isaguna u mahadnaqay musharax Nagiib Maxamed Cismaan haweenkii kulankani soo qaban qaabiyey odayaal iyo madax dhaqameed kale iyo cid kasta oo ka qayb qaadatay kulankani waxaanu yidhi
garahaan waxaan u sii mahadnaqayaa haweenweynaha iyo dumarkeena iyo haweenkeena iyo hableheena dhammaan halkan isugu yimi. La'aantiina aanaysan u qurux badnaateen madashu. Midda labaad, anigu waxaan ahay musharixiina ka sharaxan gobolka Togdheer una sharaxan golaha wakiilada ee Jamhuuriyadda Soomaaliland. Waxaan jecelahay runtii inaan hortiina ku weydiisto codkiina iyo cududdiina iyo caqligiina dhammaantiin, oo aan weydiisto hablahayaga, hooyooyinkay iyo habaryarahay intaba inaad igu caawisaan codkiina, aniguna aan idinku caawiyo haddii Ilaahay meesha ay geeyo, inaan idinku caawiyo qalinkayga. Waxaan ku dadaalayaa halka aan Ilaahay haddii uu ila qabto, halka aan laba inan ka qoro, inaan shan gabdhood ka qoro. Dadaalka aan samaynayana wax kale maaha, runtii gabdhaha ayaa ugu badan waxbarashada, ama markaad eegto meel kastoo aynu joogno guri kastana gabdhaha ugu badan. Ugu dambeyntii waxaa munaasabadaasi soo xiray wasiirka xanaanada xoolaha Soomaaliland Sicii Suul Maxamed oo la dardaarmay haweenka taageeraday u muujiyeen musharax Nagiib Maxamed Cismaan. Waxaana hadalladiisii ka mid ahaa: dagaalka berigii hore marka dagaal lagu dhawaaqo, dagaalka raggaa geli jiray, dagaalka raggu galo mid khatar buu ahaa oo raggu ku dhiman jiray, waa lagu dhaawacmi jiray. Dagaal baynu maanta gelaynaa. Dagaalkana waa dagaal dumar iyo dhalinyaro, laguna dhiman maayo insha allah, laguna dhaawacmi maayo. Idinkaa ka hormuuda dagaalka doorashada, dumarkaa ka hormuuda, dhalinyarada ka hormuuda. Waa maalintiinii ee aynu halkan isugu nimi waxa weeye doorasho aanay abaabulin dumarku iyo dhalinyaradu laguma guuleysto. Codka Burco iyo codka Togdheer baa laydin weydiinayaa, waana la hubaayo, waa laydin qirayaa. Kuyuugana dhalinyarada iyo dumarka u badan maalinta codeynta ee 2030 May, kuwii hore la soo marayna saasay ahaayeen. Dhowr nin baa inoo sharaxan halkan, laba nin baa inooga sharaxan Hargeysa, rag baa inooga sharaxan, intuba way soo baxayaan insha allah. Haddii talada laysu geystana, dee Gaashaanbuur baynu leenoo, Tolkale aynu leenoo, sidii la sheegay beela ardaaya aan cid u sharaxnayn baynu leenoo, intuba waa diyaar, haybahoodu waa diyaar. Insha allah waxun baynu noqonna kuwa ugu horreeya soo baxa. Maxamed Siciid Gaxnug, telefishinka Badcas, Burco.